مناسبتنا ujeedadeedu ahayd qalin jabinta dufcadii shanaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Goris ee Berbera ayaa waxay ardaydaasi ka kala qalin jabinayeen afarta kulliyadooda ee kala ah kulliyada siyaasada kulliyada IT ga kulliyada nursing ka kulliyada business ka waxana munaasabada qalin jabintaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland iyo waalidiinta ardaydoodu ay qalin jabinayeen reen waxa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay oo sharaxaad ka bixiyay ardaydan iyo muddadii ay soo dhiganeen gudoomiyaha jaamacadda Goris ee magaalada Berbera Injineer Nasir Haaji Cali Shire iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Goris Professor Saciid Ahmed Xasan waxa maanta qalin jabinaya dufcadii shanaad ee ka baxday jaamacadda Goris qaybteeda Berbera waxa ay ka kooban tahay sidii hore loo xusay afar kulliyadood waxa ay kulliyadaasi kala yihiin وأعطي برتاي فقط خصي علوم السياسة أو كم حد كلية الله يقانو نقالة يوم علوم السياسة وأما كيو رئيسي السياسيين يوم كسر حد شخص بحال سيا حمبريو علم الكمبيوتر كبرتاي هي تدري طبعا عبر برتاي علوم تمام وكايلة دول يا هو الله يقانو public administration هي تدري طبعا يسوي ترى حمبريو إنما oo ka baxay kulliyadda nursing-ka waana dufcadii saddexaad ee nursing-ka ee gobolka soo saaray waxaa kaloo halkan ku xafladaya maanta sideed arday oo u soo baxay iyaguna qaybta waxbarashada oo la siiyey tababar waxbarasho ee jaamacadeed waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo ayaan idin leeyahay waxaan qoraynaa markaan eegnay dastuurka Soomaaliland qaybta tacliinta ka hadlaysa gobolka shan iyo tobnaad markaanu eegnay ruqsadii ayna siisay wasaaradda tacliintu iyo ikhtibaaradii iyo wax walba ay ka soo baxay muddaday joogeen markaan eegnay sanadka jaamacaddu markii loo soo bandhigay inuu aqbalay inay mala jabiyeen waxaan halkaa maanta ka cadaynayaa ardayda halkaa maanta taagani gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi hadalna uu halkaasi ka soo jeediyay waxa uu ugu hambalyeeyay ardayda qalin jabisay darayaa hambalyada ardayda waalidooda jaamacadda iyo gobolka saaxil iyo qaranka hambalyo aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna waxa uu ka waramay aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay dadku waxay rumaysan yihiin inay dowladuhu u hayaan shaqooyinka dowladuhu shaqooyinka u hayaan dowladuhu waxay sameeyeen platformkii ama meeshii ay dadku ka heli lahaayeen ama nabadgelyadii infrastructurekii mas-uuliyiintii kale iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalladoodii qaar ka waxbarashadii maanta laydaa dhalay inay bilowda halkaa ka sii wada horoo socda لازم أتعامل سيدنا واحد لي هاي وزي أدكر سيد الله سبحانه وتعالى سيد كابان مريد كابان مريد دولا حتى قفت اصلاوه بجعلها لها إنو أحاوه سبق كوب يدفع يعني حاجة كسوة جيدة لو أخبر شاء الله رميستي هذا بسيب روش يسا حق يتنايا وحوية سيدي حقا هرى الله غشا وحنا حمريين يا كم عدن قريس وأسوك الله عن يكتري waxbarashada xilligii ay bilowday jaamacadda Goris aan iyo adoon ka mahadnaqaya ardaydii halkan deegaanay ee suuragal weyday ee gobolkii kala tagaan ee jaamacaddu u keentay waxaan ka wadaa dadkaanaya nambar aan ka dadkaanaya kootanaya miyiga waqtigii ma iska lumin waqtigu waa qaali fadlan ha iska luminina waqtigii waxaan ka wadaa dadkaanaya aan ka dadkaanaya ka fogaatay نفاقا يوقت لونس لا كم إذا أردت قد إن تبيو ستار تي في سجارة ولا هذي وحي عبرين درون كودا أنا هاي إن المانتا عن قل إن تبيو أن هو يسوع قدو مالنتي أن سجاي أكو بيجن مانتا وحن سيدو كلا يانو مهدنا قيار دمان أردت كلا دوني كليدن يلاقي قادن يسي يكليدي كلا مانتا كقل إن تبيو شامعدا aan kulli allah rabbiga raxmaanka ba qoray kulli inaad maalin gaadho meel ka mid ah mustaqbalka meelaha xaqiiqato waxaan filayaa in aan maanta gaaray xariiqooyinka ugu hooseeyay ee nolosheeda mid ka mid ah walidkii abahay iyo hooyadii
أعطي شعورتي يعني وحامد السلام يا ويلي واضح قرب تهجني حيانك واحد برشاة يعني مبارك ليرك ستار تي في